اهلا وسهلا خيري برواق الميرتين يا وفك يا عبسية حالا يعني قوها بليه مكان سكسيحية اسكيرا فردية فردقة او وقتقيقة اسكيرا دورنية ايوم با ماسن جركي يسو دعي دلالو دلالو ولا المفتحيات هاي فلان الى هذا الفتاة فتحية دي دبتا هاي تاي طول مفتحية كلا جرتا بل يسو شاقة دي فتحية كلا جرتا يا وحيت لي والله وحنا في فيديو أدوتي أو كشاكينة قبر سوماليد أو نن أي أدو تشبلان ترتي مركي دمبا إلى هاي أمركي أن قلبي قادي كبوكسدي وفيدي هاي جوجو هري بوكسدي أدو هول بوكسدي أدو هول بوكسدي أدو هول نفسي كولا خيرين Waktu kebabai Buka iyo hal bula Ubahatku berte Adiku bilkede Waxay tiri walaal anigu na waxaan doonayay sidii gabadhaadu waanisee ay ninkaa uga bogsatay inaan aniguna uga bogsado nin baan anigoo yar aanu isbaranay carabahaan deganaa waanu isjeclaanay anigoo yar baan nin kale laysiiyey isagiina yurub iyo meelahaas u soo galay dhowr iyo labaatan sano kadib ayaanu yurub iska helay waanu isguursanay xaasi caruur buu lahaa waanu isguursanay laakiin markii ugu horreysayba wuxuu igu yidhi anigu waqti badan kulama qaadan karee bishiiba habeen baan ku siinayaa abaal baanse ku qabay bay tiri waayo wuxuu ahaa qofaan weligay jeclaayo aan weligay ilaahay ka beri jiray inuu ilaahay nolosheyda ku soo celiyo muddo iminka laba sannadood laga joogo bay tiri buu habeen intuu ila soo hadlay buu wuxuu yidhi gabadhay waan ku furayaa waayo xaaskaygii caruurtaydii culays badan bay saareen gabadh yaroo 18 jira ayay xaaskaygii ii ogolaatay inaan guursado laakiin waxay ku xidhan tahay gabadhaa guurkeedu inaan adiga ku furo sidaa awgeed si kastoo aad cajiib u tahay waxaan ogaaday nimanka soomaalidu iyo xataa muslimiinta badankooduba ilma yar un baa dhakada laga saaray haweenay kastoo cajiib u aad tahay wax kastoo aad baratay qurux kastoo ilaahay kuugu deeqay iyo qiimo kastoo aad leedahay inanaanu saaxiib nahay oo aad intelligent u abaa waxay odhan jirtay siday u wanaagsan yihiin nimanka soomaaliyeede gabadh kastoo ay isbartaan oo ay wax wada bartaan oo ay isla laacdamayaano ay wax wada qaybsan karaan inta badan mid yaro unbay ka raacaan hadhowto kadibna markaasay hadhow dib u soo noqdaan oo yidhaahdaan baddii baaba igu soo kacday ma nimankay hiilinay kalo mooyi anyway waxay tiri markaasay onayaan maya sidaan moodayay bay arrintii noqon weyday oo maxaa iga galay haddaad saad doonaysay noqon weyday dee adaa doortay ee ku adkaysa waa yahay marka waxay tiri ugu dambeyntii labadiinuba you end up losing there ma aragtay waa sheekadii ahayd Kuwayoodi weydu may wada jirkeeni marka waxay tiri gabadhii sheekadii aan ku noqday waxay tiri intaan isayn kari waaye baan ku dhaa lowlaal hay furin haddaad say furayso bal ii kaalayo intaad indhaha iga eegtid dalqadayda ii yeedhi oo at least good by kiss iyo hag igaga tag waxay tiri dalqadii intuu ii boobsiyey buu taleefonkii dhiga lugahaygii waxay tiri jidhkaygii way xijin kari waayeeno waan intaan gariiray baan dhulka ku dhacay bay tiri markaas waxay tiri baroor iyo reen ayaan gariiray caruurtaydii baa daqday tana hurdada ii jiiday bay tiri habeenkii oo dhan waxay tiri sidii curadkaygii la aasay ayaan baroornayay mar walba waxaan ahay dadka wax sawira marka dadku ii sheekeynayaan sheekadii baa hortimaadaa actionkii reenkii iyo galgalashadii iyo baroortii waxay soo xusuusay heesu maxamed sale baan qaaday inuu ku naxariiso aanan midaheeda aad uqon laakiin intaan ka aqaana waxay tahay xalay jalaalaqdaydii jaarka kayaabo kaachi fewaaye aadiguna ma joogtidee waxaad isu jiriin markaani ku tiibsadow
جهاد ليدي وحيد تري فتحيه محد يقول لك تلن هاي دواي حنونكي هالكي سيون بوتاغين هلا بس النوي كسوري والله اللي عاوي الله ويو تلاي واحد يدي والله الله با تلقرني يعني وتلم هاي بري سيدا على اللي قبتي آد بانو يرا دين تنا انك ستون تكن شري وحبا دان كمان قول لكن وقت كان لغو شرا ما انتا هاد دان كو قران كوم بان كو دومن لهاي قران كو دومو عربتان كو كوراي تيرو كو كودي دادا عربت كو كوراي قران كانا اي كو فود هاينا دا خسيتي دي ان اوغو حدا ادو كو كويدي دي اخرات كو هليسا او جنادو سيده لا شيغي وا سيدي اد ادو جعشهاي سيدي ادونيسي ويي جنادو ماركا مكانيه تاو شيغ ويغو قسليسو قايغو تري الله ولا لكن I want him in dunya sasintri wala I want him in dunya aqweedi binaada binho waxaynu jecelahay oo dhan we wanted in dunya halkanaynu ku doonayna waxaynu jecelahay oo dhan laakiin that's not how things work marka ala kulli hal hablin soomaaliyeed waxaan ogaaday waa full of jecel baba ma sha Allah inta dad dadka ugu badan ay la soo xireeyda rag baa ugu badan ee fariimaha ay soo diraan laakiin wax jacayl ka cabanaya kuma jiraan habluhuna jacayl un bay inta ka cabanaya iyo qof bay xumeey war ilmaade rayaalow iyo walaalayaalow hablaha sida ka daayo war walaalayaalow war ku xisaabtaba qofku inuu dareen leeyahay oo sida idinka qalbigiinu uu xanuunsado marka la idin xumeeyo وقف كرستا أو بناء آذنه وحنون صدو سيدا يري أكو لقا أقضان Why is it so easy for you to walk away? حيد انكو فرود تهينا سير أو فرود وغدا قا أذن قفا يسجع لي دين وقاريق سلسو مرتين والا كلا تغي يايو أما ما عرقت دي وقتي قو هكا لك حيو دادك أما بدي حاب الله يسنعو لكن سيوان أكسن بالغو كلا تغي oo aan nafsi iyo naqsi lahayn kulleyba waa anagoo rag badan oo la xumeeyayba way jiraan oo dee waxaa laga yaabaa ilaahay siduu inoo kale sameeyey inaanay idin hawl yareen idinku inaa ka sheekaysaan sida la idin galay laakiin sideedaba rag iyo dumarba fadlan walaalayaalow ha kala nafsi gelina ilaah baan idinku dhaarshay ha kala nafsi gelina si qurux badan ku kala taga haddaa kala tagaysaan dadku way isjeclaadaan oo way isnacaan ceeb iyo dhibaato toona taasi ma laha لكن ولا القف كنت على هالبولها هقوين إنه هكذا نحننا فضلا هكذا نحننا